halkan oo ah tuulada ciyaaraha dalka stadium muqdisho ayaa lagu xusay 63 sano kadib markii gobolada Waqooyi iyo sidoo kale kuwa Koonfureed ay midoobeen 1 Luulyo shacab badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa halkan buux dhaafiyay iyaga oo sugaya hadallada halkan ay ka jeedin doonaan madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in saacadaha soo socdo halkan uu soo gaaro sidoo kale waxa halkan lagu ciyaari doonaa ciyaar lagu maamusayo markii xornimada ay qaateen gobolada Koonfureed iyo kuwa Waqooyi oo midowgoodi maanta ay ku beegan tahay 63 sano kadib ciyaartaasi ayaana ka dhici doonta halkan oo ah stadium Muqdisho dadka shacabka ah ee halkan isku yimid ayaa wajiyadooda laga dheehanaya sida ay ugu faraxsan yihiin xornimadii in 63 sano Soomaaliya xor ay tahay sidoo kalena ay midoobeen gobolada Koonfureed iyo kuwa Waqooyi ee 1 Luulyo ku midoobay madaxda qaranka Soomaaliyeed ee halkan imaan doona ayaa jeedin doona qodobado looga hadlayo maalmaha xurriyadda gaar ahaan munaasabada 1 Luulyo oo maanta ku beegan oo xalay calanka laga saaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qodobadaha inta badan la jeedin doona ayaa ku tacalluqi doona gobnimadii iyo sidoo kale sidii reeriyada gumeysiga dadka Soomaaliyeed ay iskaga tuureen kadibna ay u midoobeen shacabkii gobolada Waqooyi iyo sidoo kale gobolada Koonfureed oo ilaa iminka xor ah deegaanadoodana si nabadgelyo ah ugu naaloonaya marka laga soo tago dhibaatooyinka kale iyo burburka iyo dowlad la'aantii muddada 30 sano ah ay ku jireen waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii Alla uu qadaro warbixinada la xiriira arrintan iyo sidoo kale qodobadaha kala duwan ee madaxda Soomaaliyeed ay halkan ka jeedin doonaan sidoo kale ee garoonka stadium Muqdisho oo munaasabadan ay ka dhacayso waxaa ku sugan qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka kuwaasi oo xaqiijinaya amniga shacabka halkan imaanaya waxaana la sameynayaa baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga sidoo kale goobtan waxaa lagu soo bandhigay ciidamo kala duwan kuwaasi oo ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliyeed sidoo kale ee goobta ayaa lagu soo bandhigayaa heese kala duwan kuwaasi oo ka hadlaya xornimada iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay kuwaasi oo ay soo bandhigayaan kooxaha bambeyda iyo sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iyagu halkan kuma dadaalinaya bulshada kala duwan ee goobtan iskugu timid ee iskugu soo baxay qeyrada munaasabadda 1 Luulyo iyo maalmaha xurriyadda laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa amniga xaqiijinaya sidoo kale waxaa xiran qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda kuwaasi oo loo xiray xaqiijinta amniga darteed si shacabka halkan ku dabaaldegaya aysan dhibaato u soo gaarin Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV tuulada ciyaaraha dalka Muqdisho macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أو فرن قراليطة وقشو بإي في سي بلاس كاقا حدك تطبع لباتاني أفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفر جيس أما كاركا كوهادل كا حدك بقول لباتاني اللح أفر جيس كدمنا راعة المامها